نار. يقول الله عز وجل: بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة، فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية، وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما، فترى القوم فيها صرعا كأنهم أعجاز نخل خاوية. سورة الحاقة ومكويان وهنا قده إذا اللوغها اللي دونا ويوها اللي دون تاسيد سورة ذي مكيقاها واللبي كنتنا يذوت وهل لقب بالله بنا يا إلهي سبحانه وتعالى قيامه أنه ورميه شأن جيسي أولوينين أيه حالة دي سمركي إن يرلا إنه تابتو أي ألوح أنه ورمي أمذيه إنه الرئي إعادي ثمود يكوي لمدك فرعون يكوى سويدل إيه وددي أي مرين إلهي كوها لقي سبحانه وتعالى إيه دون عكلانا إنه أهنغا إلهي أوليه سبحانه وتعالى كوا وددي أي مرين هداد مرتان إذن نسيدا سوكلا لذين هلاقيا كدب حال إنو تلمامي دونا عرشيق إلهي إي أدوية دن سيدا يسوب بدلي دونتو بوراهان يوحان وإذل إيو كل إني بابي دونان عرشيق الله سبحانه وتعالى مالين تقيامها مركل لي ماذو إن أي حنباري دونان سيديد ملك أما يوحي الله مدا كدبنا ربي وحي نوشيق يا جل وعلا قولوينك كتاب كودا ميدك تلقسيه هل كي كودا بينيان قولوينك كتاب كودا بيدح تلقسيه هل كي كودا بينيان كد ابن القرآن كان إلهي سبحانه وتعالى هذا الذي أيكوها الليين قولوينك يقرأشيت أي إلهي سبحانه وتعالى إنه أغحك أيون دونا إنه تلمامي دونا محيول قولوين باوحي راهذين وشعر وقبي قرآن قولو وحي راهذين مي وسحر لسو قاضي أو لإنه سو قوريي بي راهذين ولسو من قوريي كذبنا إلهي انت إنه نهين مركو تلمامي أي قرآن كيسا طهير يا إلهي سبحانه وتعالى إنه يهي تنزيل من حكيم حميد مركو إلهي إشارة سبحانه وتعالى أي للي يهي النبي محمد عليه الصلاة والسلام هادو انت إن لأقو بين اللي ماذا إلهي حقي إلهي سبحانه وتعالى إساقو عذابي أو عقابي لكن بين لو ما رسولك عليه الصلاة والسلام ساسو لي الله جل وعلا كدبنا وحا الله قصو ختم دونا يضو إلهي نوت المامي سبحانه وتعالى قولوا إنك بينيي آخرة ذي حالة دوضة إيو وحا يكدن بين إيسا إيو هوق إي خسارة سيدا سيمرك سورة دو ورمي دونتا ربي وحو يري الحاقة تي نبتا آهيد بمعنى نبين إيسي ويان ما الحاقة محيتها تنبتا ومعنوه هو محي وحد شاكا إنو أهي سنو يا شاهدو إيمان دونا حقيقي يا نبو إيمان دونا وحبي كرنا بينيسا وحي اللبالن قاذيبا نبو إيمان دونا يقينو إيمان دونا لترون عين اليقين تي لشيقيبا رن لو أركي دونا وما أدراك محاكو غيسيي ما الحاقة تي حيري سي أمتي نبتا هيدا حقا هيد محاكو غيسيي ربي وحيري كذبت وي بينيسي ثمود وي بينيسي وعاد عاد نوا بينيين بالقارعة تي قراعيسي كذبت وي بينيسي ثمود قوم نبي الله صالح ويان هش قولينك النبي الله صالح الله قدري وعاد النبي الله هود ويان بالقارعة قارعة بي بينيين ري ثمود وحا أصلوا أهو إيد قنايين هاد ودن كلا إرادة سعودي قمالك ميدا ومدائن صالح ميش اللو يقان ويان قوم نبي الله عادنا وحيد قنايين للك يمن هاد اللي راهدو هل كاسيد قنايين أحقاف بالا ديه جري للك وذي الله هاد اللي يقانا ربي مركو وحير كذبت وي بينيسي ثمود وي بينيسي قولو ذي أهيدي وعاد رعاد بوي بينيين بالقارعة تي قلبك قراعيسي أرققح إيا والول إيا والبهاركو قراعيسي حيا لي والول كتاقن مالنتا إيا قلوبت وحا إلا كل مدونتو قيب كمذا وينو أركي دونا يوم ألأو كتل مامي يجعل الولدان شيبا عرورتي يريد بولول كتاغن تنتو ذيبا وضع دانيسا كل حيا لولول بتاغن ربي وحيري وتضع كل ذات حمل حملها مدول بؤور لهيد علوش وحي كريسي وسور ريسا وترى الناس سكارا ولول كتاغن يوالبهار كتاغن
qof walba waxaad moodaa inuu yahay qof maandooriye soo cabbay, khamri soo cabbay ama wax la mid ah, laakiin wamaa hum bisukaara, maxaa intaa lala wareersan yahay, walaakina cadaab allaahi shadiid, ilaahay cadaabkiisa ah mid daran. Marka tii qalbiga garaacaysay weeye, argagax iyo walwal iyo walbahaar la garaacaysay. Fa amaa thamuudu, qoladaa ilaahay beeniyey, aakhirada beeniyey, siday kuwaniba u beeniyeen oo kale weeye macnihii, ilaahay mid walba waa ciqaabay jalla wacalaa. Fa amaa thamuudu saw ma aha, fa uhlikuu waa la halaagay, bitaaqiyati, dabayshii qooqanayd baa ilaahay ku halaagay subxaanahu wa tacaala. Wa amaa thamuudu, waa qaylo weeyaan dhabanaysa oo qaylo ah, lagu dulqayliyey taasaa lagu halaagay. Wa amaa caadunna saw ma aha, fa uhlikuu iyana waa lagu halaagay, biriixin, dabayl baa lagu halaagay, sarsarin, dhawaaqaysa oo caatiyatin, qooqan, taasoo sakharahaa ilaahay uu yeelay, u sahlay calayhim dushooda, waxay ku socotay sabca layaalin, toddoba habeen iyo, wa thamaaniyata ayaamin, siddeed maalmood. Dabaysha sidaa ah ayaa waxaa la yidhaahdaa siddeed maalin iyo toddoba habeen ayay dushooda ahayd, waa isbuuc kaamil ah weeyaan, ayay sidaa ugu qaylinaysa. Waxaana ay culimmada mufasiriintu waxay yidhaahdaan albaabadoo dhan bay jebinaysaa hadday albaabkii xirtaan, gudahay ugu gelaysaa, bannaankay u soo saaraysaa, kor intay u qaadda bay qofkii kala goynaysaa. Waa dabayl cadaab min allaahi ajalla wacalaa, iyadii baaba cadaabah, wax allaala waxay lahaayeen oo dhan bay halligaysaa oo kharibaysaa. Marka taasaa ilaahay u diray subxaana wa tacaala, taasoo ah xusuuman ilaahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala, mid hoog iyo khasaare u keentay oo joogta u ah. Fatara alqawma, marka waa mid iyadii u keentay halaag oo in ay dareemaan dhulinnimo iyo ahaano, xilligaasay isku dayeen inay ilaahay u toobad keenaan, laakiin lagama yeelin. Oo waanu noqonaa nebigoodii nabiyullaahi Huud ahaa, war ilaahay ka cabsada, nebi walba inuu sidaa la soo lahaa. Suuratu Maa'ida watu rabbi inoogu sheegay, iyo Acraaf iyo meelaha, rabbi wuxuu yidhi, fataraa, waad arkaysaa, alqawma, markay dabayshu dhabanaysay, alqawma, qowmkii baad arkaysaa, fiihaa, iyaga oo dabayshii sarca ay legdayso oo intay la soo baxday kor u qaadaysaa, madaxay ku dhufanaysaa, dhulkii bay legdaysaa baa la yidhi. Ka'annahum, markay lagado, ka'annahum, waaba sidii iyagoo waxa lagu mathalaya, fiiri, acjaazu nakhlin, timirta jiriddeedii ah, acjaazu waa jiriddii weeye, nakhlin, timirtii, khaawiyatin, la tiirtiiriyey, dhulka la dhigdhigay, sidaasoo kale iyagoo ah. Maxaa yeelay baaxad bay lahaayeen qowmu caad, aad iyo aad bay u weynaayeen. Waynoo iman doontaa qisadooda, iyadoo ilaahay ka warramaya, jaabu sakhra, buurahaasay goyn jireen, man ashaddu minnaa quwa, waa iyagii qaar kale, yaa annaga naga awood badan, xoog bay isbidayeen, awood bay lahaayeen, buurahaasay goyn jireen. ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaad moodaa geed timireed hoosti jiriddi inta laga gooyo dhulka saa loo tiirtiiriyey, saasaad moodaysaa. Fahal taraa, su'aal baa loogu dhawaaqay, waxaa la yidhi, fahal taraa, ma aragtaa, lahum iyagii, min baaqiya, wax ka baaqi noqday ma aragtaa, wax ka baxsaday cadaabka ilaahay ma arkaysaa, wax cadaabka ilaahay ka badbaaday ma aragtaa, maya. Wajaa, waa yimid, fircawnu, fircawnna waa yimid, gadaashood buu yimid fircawn, wa min qabluh, iyo kuwii ka horreeyeyba, fircawn waa yimid, kuwii ka horreeyey iyagana waa yimaadeen. Walmu'tafikaatu, iyo kuwii la daba rogay, mu'tafikaatku waa qolaynkii la daba gadiyey qowmu nabiyullaahi Luut, waad garanaysaan. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, waatu ilaahay yidhi, meeshoodii kore baanu hoos marinay, waa la daba gadiyey iyagoo dhan. Marka rabbi wuxuu yidhi, kulligood way la yimaadeen, bilkhaati'ati, gef bay la yimaadeen, wuxuu ilaahay faraya waxaanan ahayn bay la yimaadeen oo laga reebay. Facasow, gefkii wax muxuu ahaa, walla inuu sii caddeeyo, waxaa la yidhi, facasow, waxay caasiyeen, rasuula rabbihim, rabbigooda rasuulkiibay caasiyeen. Fa akhadahum, ilaahay waa qabtay markay caasiyeen, akhdatan, qabasho, raabiyatan, adag buu ilaahay qabtay, qabasho adag baa ilaahay qabtay subxaanahu wa tacaala, oo qolo walbaba si gooni abaa ilaahay u ciqaabay jalla wacala. Alla waa tuu inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala, qolo dhulkan la gooyey, qolo waa tii lagu qayliyey, qolo waa tii loo soo diray dabaylo, qolo walba waxbaa ilaahay ku cadaabay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay, wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa huu, hadduu ilaahay qolo cadaabayo, ilaahay mooye cid kaloo garan karta male ciidamadiisa jalla wacala. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, facasow, way caasiyeen, rasuula rabbihim, rabbigooda rasuulkiibay caasiyeen.
فأخذهم إلهي واقبتي أخذا قبشو رابية درنب إلهي قبتي إنا أنه هدبا دي انتا مركا لإنوسو شك في سورة القصص بو إلهي كتل مامي أن وعد عذاب كوردن إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية قوم نبي الله لوط ويان نوح ويان نبي الله نوح وتو إلهي سبحانه وتعالى مركي بينيين بيع إلهي عركة ككيني سورة القمر يالله صوت المامي الله يحيري سبحانه وتعالى فالتقى الماء على أمر قد قدر بيه عركة إيا بيه دولك أيا كل ميبا وبيه دولك أنا وتو إلهي علامات وقد يالي جل وعلا سيدو إنوت المامي تنور كيسي قريق دبكي ماشي دبك اللغو هيرين أيبا بيكا صبر قدين حتى أركتوا علامات ويا خلاص علامتي هذو أركينا إنتي إلى هاي أمر كسيجيب دونتي ساري دونتي موي وحكلو كبد بعدين مال مرك وحي هري أردن عذاب كي بلتجي بيه بلتجين ربي مرك تجيب إن حسوسين يا سبحانه وتعالى وحيري إن لما إن أنجو لما قرتي طغل ماء بيه أي قوقين حملناكم وأنو إذن كحم بارني في الجارية تيق القليس دون تهيد بأنو إذن كحم بارني وإنكِ بالله إن الله الله يا، وهذا إنكم يا نجوجني، ما يه إيه أبايا شئنا جوجي، نبر كودي أنو كنمت، هدي أباها لبد بادي، أدنى ولقو بد بادي، هدي أباها ودي ما الله هذا ما أدين جريتين مانت، مركا إنكِ جريتان كأنه معناه وجريتان كأبايا شيا، إياك بد بادي ذو ذي بواحد نقطة إنكِ إنه نبد بادني، تيبا مركا إلهي نجو هالقب سنة يا وحيري، إن لما قرتي طغل ما أبيه قوقين حملناكم وأنو إذن كحم بارني في الجارية تيسع جارية بمعنى ويجري ويتيد سعوني سبيها كسعوني سيدون تايد لنجعلها إنا نيالنو دون تأي عذابك أي وحاصو إذلبا لكم إذنك لنجعل إنا نيالنو ها دون تأي ذا يبدبا ذي لكم إذنك تذكرة ونقاذش إلهي وحقوت لقل ونقاذشوي وتعيها ونقاذش ذا وحاوي لينيسا أذن لك وعية وانسنته لك تألوانيا وانسن وتيس ومارد تراضو هل كاسيكا كينين وتعيها وحاوي لينيسا وانذا أذن لك وعية وانسنته أيا ويلينيسا مرك إلهي وحو قد تلقى لي وانو حيا لي وركواسي بإنتي إلهي بينيين يا إلهي سيدا أهلاقي اللهم سبحانه وتعالى إن بضنبو إنو قهل قبصدي أولا ليا هاي وركواني سوما عركتان وابتسيما ريسان وصوما ريسان وما قوم اللوط منكم ببعيد إذن كما فوق واكوان ميلوه ذيبا دقنتيهين سيدا درت هذا كوا سيرات كي أي مرين هداد مرتان إذن هلا قيبا إذن قبصانيا نبي قنا وابا نوشي قيبا صلوات ربي وسلام عليه أحاديث متواتر معنيه سا أيو النبي عليه الصلاة والسلام وحوكوت المامي ومدي سقار كم إذا إن للك للقوين دونه قار كم إذا إن إلهي سبحانه وتعالى مسخ دونه أو داير يدوفار لقلق دونه عياذا بالله ومدى مويان محايا لي وحي لا إيمان يان وحي كوي هور اللي يمادين سببتي أي اللي يمادين مركي اللي يمادان عذاب كيياغا كل عيبانا كل عدونا حديث كنا هو متواتر وهي دور يتضبات باورين هي صحابة يتابعين تقار كم إذا موقوفك ما بين صحيح وحسن وضعيف سجرة حديث كنا متواتر عن النبي صلى الله عليه وسلم بالاختلاف ولذلك إمام ابن كثير رحمة الله تعالى عليه في كتابه النهاية والبداية البداية والنهاية اللي هي تاريخ ضرن وكجور رمي مركوس وجب الجبيب وهل مجلد كوس وختمي وقوم قعدري النهاية بداية النهاية باللوغي دماتك مرقاسو وحو تيرين ايا وحيابه هدعي دونا وحا كمي داها مسألة دا خصفك ايا مسخة ان الهي امدن اوكيني دونا نبي قنوا اينوشيكي صلوات ربي وسلام علي قلو ان امدن كمي دا ان الهي قارنا داير يدوفار كرنيكي دونا قارنا الهي للك اللقوين دونا قلو ان ساسو كلا اني جيري دونا حيالي وحي لي مادين كواسي وحي لي مادين عياذا بالله ربي مركو وحيري سبحانه وتعالى وتعيها وحوان سما وتعي وحوالي ها وانذا يضع أذن لك وعية وانستي أركا يضو النبي قال لقول عليه الصلاة والسلام نوينو أركدونا في سورة سبع اسم ربك الأعلى مركا لقو الرمي رسولك للي صلوات الله والسلام على واني وانذا وحقاذنا يقفك مؤمنك في سورة هرن الله قصوها اللقاف يميلها لمدك أهبا ربي وحيري فإذا قرتي نفخ الله أفوفه في الصور صور كالله عفوفه
nafkhatun afufit wahidatun kaliya hal mar kaliya marka la afufo imisa la afufi doona buunka waa mas'ala kala weeyaan waa laba goor mar waa marka ugu horeeyso oo wixii nool oo dhanba ku dhamaan doona nabigu waa tuu noo sheegay salawaatu rabbi wa salaamu calayhi oo malaga markii nebi maxamed la soo diray yaa isna amar la siiyo la yiri isdiyaari wuu qaatay afkuu saartay wuu sugayaa amarkii buu sugayaa ku dhufa in la dhaho haddii lagu dhufto khalaas weeyaan wayna dhici doontaa qiyaamuhuna wuxuu noqon doonaa maalin jimco ah casirkii buuna noqon doonaa siduu nebiga inoo sheegay laakiin waatee allahu aclam ilaahay baa yaqaana subxaana watacaala waxaynu garan karna maa waxaa la inoo sheegay oo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wuu dhacayaa buunka waa la afuufi doonaa marka la afuufo waxaa uu dhici doonaa dadka iyadoo caadi iska yihiin lama wax kala gadanaysa iyagoo midina u dharkii haya ama shayga u iibsanaya ka kalena uusan lacagtii doonayo ayuu dhacayaa iyadoo kii geela waraabsanaya geelaysii waraabin ayuu dhacayaa qolo walbaba iyadoo nabad ay iska tahay oo hawshii adduunka sideedii isaga socoto yaa buunka la afuufi doonaa marka la afuufana buunkan adduunka marka laga dhawaajiyo hal mar baynu wada maqalnaa intii meeshaa wada joogta kan waa ka duwan yahay isagu marka la afuufo qof walba goonidiisu u maqlayaa markuu maqlo waa dhimanayaa silic weeyaan labadii wax kale iibsanaysay kana go'aya waa cararayaa kii kale hortiisa mid kale ku dhacaya xagga kii kale dhacaya isagaa dhici doona dadku saasay u dhammaanayaan marka waa walwal iyo walbahaar weeyaan dadkii qofba mar buu dhacaya kana dhacaya kaasaa dhacaya kaasaa dhacaya dadku markay saa u dhammaadaan makhluuqi oo dhanna uu dhammaado malakul mowtki uu nafta ka qaaday yaa haray rabbi oo aniguunbaa haray ilaahay baa nafta ka qaadaya isagana waa markaa marka la dhihi doono liman ilmulku lyowm jawaabtuna ay noqonaysa siduu rabbi inoo sheegay lilaahi alwaaxidi alqahaar ilaahay mooye cid kale oo maalintaa jirta ma laha wax u jawaabayo khalqi ana ma laha lilaahi alwaaxidi alqahaar siduu horayna u aha keligii ayuu markaana keli ahaan ilaahay ahaanayaa jalla wacalaa wax makhluuqoo jiraa male markaa uma nufiqa fiihi ukhraa waatuu rabbi yidhi mar kalaa la afuufi doonaa buunki faidaa hum qiyaamun yanduruun dadkii baa soo kacaya mar keliya sidii iyagoo hurday oo soo kacay uunbay noqonayaan way soo kacayaan qubuurihii baa laga soo baxayaa qof walba waa qaawan yahay qof walba waa sidii hooyadii ku dhashay kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calaynaa innaa kunnaa faaciliin buu rabbi yidhi jalla wacalaa sidaannu abuurkii hore aannu u abuurnay baannu haddana u celinaynaa oo qofkii jirkiisii wax iska bedelaya ma leh kii gacan la'aa kii lug la'aa kii meel la'aa jirkiisii waa qaba lixaadkiisii waa qaba kulli qof maalintaa naafa'a ma jiro la waana la wada qaawan yahay wax allaala wixii la soo darriyey oo dhan qofka waa ka bogsoonaya maalintaa marka waa la wada ordi doonaa allana waa inoo tilmaami doonaa suuradda soo socota qubuurihii baa laga soo bixi doonaa si dadku wada ordayaan iyagoo ordaya marka waalidkiisii iyo eheladiisii iyo qaraabadiisii uu arko waa ka cararaya ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala marka rabbi wuxuu yidhi faidaa nufiqa marka la afuufo fi suuri suurkii la afuufo nafkhatun afuufid waaxidatun keli ah oo waa tii labaad weeye markan wa xumilad way xambaartaa oo la xambaaro alardu dhulkii waaljibaalu buurihii fadukkataa markaa ay noqdaan kuwa baaba'a dakkatan baabi'id waxidatan keli ah oo meel kalaa lagu soo sheegay oo rabbi wuxuu yidhi wayas'aluunaka cani aljibaal faqul yansifuha rabbii nasfa fayadaruha qaacan safsafa laa tara fiiha ciwajan walaa amta way ku weydiinayaan buurihii ka warran say noqon doonaan buurahan rabbi wuxuu yidhi wayas'aluunaka cani aljibaal laakiin jawaabtu waa maxay faqul yansifuha rabbii nasfa ilaahay baa baabi'inaya nasfiga oo ka dhigaya sidii dambasti oo kale ilaahay baa ka dhigaya sidii carradii bacaadkii oo kale laa tara fiiha ciwajan walaa amta dhulkan aynu ku noolnahay arki maysid meel taag ah iyo meel god ah bartilmaameed ma leh isaguna noqon doonaa meesha la isku soo saari doono wakhaasatan shaam ardu shaam nebigu waa tuu lahaa ardu lmaxshari waalmanshar meesha la isku soo kulmin doono ee khalqiga la isugu keeni doono oo waa iyada weeyaan marka rabbi wuxuu yidhi wa xumilat ilardu dhulkiina uu ahaado iyo waljibaalu fadukkataa min la baabi'iye dakkatan baabi'in waaxidatan keli ah fa yowmaidin maalinta waqacad way dhacaysaa alwaqicatu tii dhacaysay wixii la sheegaya oo dhan baa imanaya wixii dhici lahaa oo dhan ee ilaahay uu sheegay yaa dhacaya
وانشقت ويدل دلا عيسى مالين تاسي السماء سمدي ويدل دلا عيسى فهي إيادو أو يومئذ مالين تاسي وهي تنمجل عسنا أضيقا إيو باحدا إيو قوة أي الله ذا هاي مجرته مالين تاسي ويبابي إدون تا وحي نقون إيسا سيدي وحبر بري ويسود هذا إيسا ولبا في سورة الأنبياء آخر كذا واتو ربي كتل مامي سبحانه وتعالى ويسود هذا دون تا صحف ملائك تيبا كسو دقي دون تا صحف تيبا لقيبين دونا قف صحف الأعمال بلا يرى هذا وحي اللقو قرأ أعمال شويا او قف كي كتاب كي سميدك تلقى السينية كي بدع تلقى السينية كتب تيبا لسود الجينية حالة دو سيدان اي نقون دون تا مرك ربي وحي يري وان شقت ويدل دلاع دون تا السماء سمدي فهي إيادو أو أما فهي إيادي أما حال أي تهي هي إيادي يومئذ مالين تاسي وهي تون مدي جلعسن مد آد النقل أي تهي والملك ملائكتين على أرجائها هرير هذا أي أهانيا ويحمل وحا حنباريا عرش ربك ربك عرشك فوقهم دشيسا دشو ذا وحا كو حنباري دون يومئذ مالين تا ثمانية سديد عرشه إلهي أمبهن جل وعلا مال أكفر لستان معها إلهي خلقه سنة وكوينه جل وعلا لكن وعرش ربي أوليه إلهي إسكليه جل وعلا مال انت وحا حنباري دونه وكر حنباري سيديد ملك بحنباري وها ليرا هذا ومن كو أقوى وين ملائكت إلهي باحدو ذي سورضو ذي إلهي أمبهن جل وعلا وحينو قرنكر نفهمك رنماه والملك على أرجائها هرير هذو ملقنا أهانيا ويحملوها حنباريا عرش ربك ربك عرشك فوقهم دشو ذكو حنباريا يومئذ مالنتا ثمانية سديد يومئذ مالنتا تعرضون وعلى لا تخفى تعرضون والذي صوبا نقوي لا تخفى مقر سوميسو منكم إذنك حقين خافية وحبا إذنك قرسومي مايان قف والبوح الله صوبا نقيا عمل كيسة ومحال الله نهي دونا واتن لإنو شيغيو كتاب كاغا لغو سينا يا قبصو كتاب كيبو قادة يا وفيرين يا مرقاس وحو لي ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ومحي كتاب كان أنا انكتقين وحي أنسمين يي وحير إيا وحوين تونا إلا واقري واولي وعبد الله بن عباس بمركو كهل لي وحو يري حتى قفكو قفكو انتو فيريو si xaqiritaan ah iyo liiditaan u dhowra waa ku qoran tahay isla weynan qofkii qof u dhowray waa ku qoran yahay wax allaah waxa sameeyse waa qoran tahay maalinta waxba la isu cafin maayo qofka marka rabbi wuxuu yiri jalla wa ala yawma idin maalinta tu'raduna wa laydin soo bandhigi la takhfa qarsumi maysu minkum idin ka xagina khafiyatun mid qarsunta wax idin ka qarsumaya waxa sameeyseen rabbi wuxuu yiraahda fiiriya كتاب كينا موح أيضا سمينين با كجرا قفكوا آخرين يا وحي لي ماي ربي ميا لقو ذلمي ملائك تيدي مركي قريسي مكو ذلمي ماي ربي عمل كاقي ونكسنا موح با كخلدا ماي ربي حمان تادي موح لقد تقي باجرتا ماي ربي محان عيب بن آدن كوا مرن بذي مر آدن كوا مرن بذي هاي او إسوكو كتاب كيسي هايستا أيها دنو عيسى قد يا إنه يرى هذا ما يربي أنا جوحا ماهين وقالوا والله ربنا ما كنا مشركين إلى هيو أذان كقول دارنا إننا أنك مشركين ماهين إسكبر ضاف منافقين تي مشركين تي ودارنا يوحيلين ربي ومشرك ماهين أنا وما كان دبا ها وكتاب جوحا لقو قري ما خالد با حل جاوي حل جا إلهي ونوت المام اليوم نختم على أفواههم وتكلمون أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون قعمي اللغة يجرك ودن بها الله لما شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء ربي مركا وحي روح إذن كقرسوم يما لها فأما من مركا قف الله لي قف كي مالنتا أوتي الله سيو كتابه كتاب كي سل سيو بيمينه مذك تي سل سيو فيقول وحي يا كائسك كتاب كي بمذك تلقسيه كتاب كي مركو قبصده أيو وحو نهيا هاوم كاليا اقرأوا أخريا كتابي أنيقا كتاب كي أخريا داد كيبو الله اللي هاوم كاليا أو اقرأوا أخريا كتابي كتاب كي أخريا وركاليا كتاب كي أخريا وربل كاليا أركا وحكو قرن كاليا فيريا مركاسو وحو ليا هاي إني أنيقو
ظننت ورجيني أني أنجو ملاقينا لك الميو أعماشي أن سميني يوحي أردن وحان هبما أهيني لكن ورجيني فضل من الله جل وعلا إنا وحنك لك الميدونو أعماشي صالح أن سميني صلاة دي صونك عبادة دي تقوى دي صدقة دي إحسانك إيدتك مسلمين تلو سميني وحردن وان أم ليني إنا سيدن كلك الميدونو إني أنجو ظننت ومليني أني أنجو حيالي ظنجو وحالي يراه ذا وترجح إحدى الطرفين ظنجو سيدي سبا والرجح درف للرجح أيالا لها ومركا الله ذا وحان أم ليني إنا سيداتها لنك لا أيات كالرجح إيسا ودقو حيوك بدين إيسا سيداسا إيلتها حقنا إلي حيوك بدين ويمعنه وإيلتها إيدو مرك إني ظننت أنجو ومليني أني ملاقي أنجو إن أنا هاي من لك المي حسابية ظنك في القرآن الكريم من رب يقينك ماذا وين أركي دونا وفي سورة القيامة مرك الله قال لي فهو في عيشة راضية قفك السداء أني ظننت أنجو أنا هاي من مودي أني ملاقي إن أنا أنجو لك المي دون حسابية حسابتي إذا إن لك المي دون حسابتا ديار بانوها مرهوره ومر والبنية دي إيجتها قنايدو إن أن أركض دون حسابتا والرجينا ييبا معنو هو ما حيواقف مسلم وقلبك كوهاية إن لحساب دونه إنو إلهي سو صاري دونه إن قيام جيرو استعداد كيدي اللي يمد ماذا أعددت لها وتو النبي كويري نمبا ويمد مالين أوه ويحو إلى الرسول قال له متى الساعة سعد قيامه هو قورما نبي قال إنتونا نجوابين أيو كويري ما أعددت لها ودعيسا شكي ما لهي أذوك محاو ديارست إيشك شكي ما لوا إيمان إيسا مركاسو نينك وحو يرانوغو واجب كيغي وحي كلابو قيوني ديسة صلاة بدن نمليه صوم بدن نمليه عبادة آن سيت الماما نمليه وسحابي واجب كي إلهي فر والله إما ذا معنيه لكن أنوغو هالبان سي أديار صدي ووحيتهي أني أحب الله ورسوله إلهي الرسول كيسان آدو جعلهي ومعنو هو محي جعل أفك أماه عمل كيغو كلغي ووحي إلهي الرسول كيسا جعليهن وفعل كيغو كل جوا وحي الله الرسول جعليهن ووحن قادنا يا أوامرت إلهي الرسول كيسا إسيا ووحن كفوغانا يا وحى الله الرسول بايق الريبان وهكذا مرك نوع كير أنت مع من أحببت عد أجعشها معيذة يد أهانيسا مرك إني ظننت أني ملاق حسابية حسابتي دينا الله كل مدونة والرجيني فهو كائسقا في عيشة النلول بأهانيا راضية مرضية رالي اللقية هاي او اسنا الرالية هاي إلهينا الرالي بكر نقونيا اسنا والرالي نقونيا محايا لي دذكي جنة دي قيل لها مركي جنة دي قلان او وحي تمنين لها ين ودن تمنيان او إلهينا وحي سن حسوسنين ودن حسوسيو أيال الليه ولي محاربتان محايا لي ربي وجنة دادنا قيلسي وعذاب كاقي وانقا بدباديسي او وحان دوناد نسيسي او وحانا حسوسا لهين عتا وانا حسوسيسي ربي ومحابا نقام وقت ربي وحو يرى أورانا يا مركا رالي أهان شهيقان إذي سيي ديب دم ولغي دم بعرون مايا مركاسي وحي فرحيان فرحات أين ولغود فرحين بي فرحيان محايا لي الله قرآن كي نغوشيق في سورة التوبة ورضوان من الله أكبر جنة ديب الله قصة ورمي كلغة سيؤدن تاي رضوان من الله أكبر رالي أهان شهي إلهي حقي أهذي بكوي حيا لها الدير جنة أدقشو عذاب ألا كوضن بي محيفة إذا لده وحبا لكن هذه جنة دي إيرا لأهنشاد إسكوهش ولقابها كرد منوي ولقاب النولو ويا ربي وحي يري جل وعلا فهو في عيشة بو أهانيا رضية في جنة جن أهانيا قذهد عالية سريسة جنة آدو سريسة أهانيا قطوفها قوس الشذيذ دانية أي تهمذنو بيرهن أدوية ذا هول بكاق بهين بيرتو بسلاتي وإن أدقيتك أوتك تعدوك oo aad soo gurata oo uska geysan yahay oo saxaysan yahay in aad dhaqdo hadana miri marka kadib baad cuni kareysa kan sida maaha adoo sarirtaada iska jiifa yaa sida oranaysa aad soo goosanaysa ayar qutufuha goosashadeedu daniyatun wa badawdahay adigu niyadaada wixii ku soo dhaca hor aad ka heliisa adduunkan waa in aad xilli sugta waxba xilli baha xillina ma baxan xilligu baxay waa in la sugo ama meel xilligaasi maraysa waa in laga soo gooyo adiga lagu keeno oo sida aad ku cunto sida adduunka sabankan ay ino joognay oo sahlanaaday laakiin jannadu sida maaha allah la waxaad ishtahay sida niyadaada ku soo dhaca hor aad ka helaysa walahum fiha ma tashtahi al anfus
wax allaala wixii niyadooda ku soo dhacay leeyihiin, wa taladhu al-a'yun, indhuhuna ay ku raaxaystaan oo ay macaansadaan. Rabbi wuxuu yidhi fii jannatin caaliya, weeyaan quduufuhaa goosashadeedu daaniyatun ay dhowdahay, kuluu cuna washrabuu, markay jannadii galaan yaa waxaa loo dhahayaa kuluu cuna washrabuu caba, hani'an bogaadin, loo bogaadinayo malaa'igtii baa u bogaadinaysa oo ilaahay xaggiisa laga soo salaamayaa, kuluu cuna washrabuu caba, hani'an bogaadin, bimaa kii sababtiisa, aslaftum aad soo hormarsateen, fil ayaami maalmihii alkhaaliyati tegey, wixii aad la timaadeen maalmihii tegey darteeda, oo acmaal ah oo salaad ah oo soom ah oo taqwa ilaahay oo cibaado ah, ku cuna oo ku caba. Meeshan marka camalkii inuu wax tarayaad ka garanaysaa, sababta jannada lagu gelayana waa camal. Nabiguna waa tuu noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidkii saxiixa wuxuu odhanayay, man abta'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu, qofku camalkiisu dib u dhigo nasabkiisa horumarin maayo maalinta qiyaamaha. Oo camal baa diidaydii weeye, soomaalidu oran jirtay wada joog adduunna shidaad baa diiday, tii aakhirana camal baa diiday. Camalkiibaa marka dadkii kala saari doona. Oo rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qofna camalkiisa mooye wax kaloo hore u dhigi kara ma laha. Waman abta'a bihi camalu, qofku camalkiisa dib u dhigaa, lam yusric bihi, kaa isaga adadejin maayo nasabu. Oo waxaa noogu daliil ah, waxaanu soo aragnay nabiyullaahi nuux xaaskiisii, nabiyullaahi luut xaaskiisii oo laga warramayo. وضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط محل زوير كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتهما محل زوحي فلم يغنيا عنهما من الله شيئا إله أكتي وحب أغمى تريكران حاس كي جاء هيد ما أنفعيس نبي الله نوح ويلقي سيمرك اللقاء والرمية في سورة هود إنه ليس من أهلك رير كاغا كما ترسنا ليري محايل عمل غير صالح wuxuu sameeyey waa camal aan hagaagsanayn, kufriya gaalnimuu la yimid. Nabiyullaahi Ibraahim aabihii waxba ma tari karayo, nabiyullaahi Muxammed adeerkii ahaa Abi Taalib waxba ma tari karayo, intaa isagu dhimanayay. Marka nasab laguma badbaado, nasab lagu waxba kaad ku tari maayo, camalkaaga wey waxa kuu taraya. Maxaa yeelay kullu nafsin bima kasabat rahiina, naf walba waxay kasbatay baa loo qabsanayaa camal ah. Laakiin caruurtaada waa weynaatay, iyo waalidka adiga aabaha waxa aabaha iyo hooyada waxa ay sameeyeen lagu qaban maayo abadan. Walaa taziru waaziratu wizra ukhra, alla watuu yiri subxaanahu wa tacaala. Marka rabbi wuxuu yiri kuluu cuna washrabuu caba, hani'an bogaadin, bimaa kii sababtii aslaftum aad hormarsateen, fil ayaami maalmihi alkhaaliyati tegey, bimaa watii meel kalena noogu iman doontaa, bima kuntum tacmaluun, wax allaala waxaad camal samayseen dartii ku cuna oo ku cabayadoo la dhahayo. Wa amaa man qofkii, kaasi waa qofkii mu'min ahaa ee kitaabkiisa midigta laga siiyey. Wa amaa man qofkii uutiya la siiyey kitaabahu, kitaabkiisa la siiyey, bishimaalihi, bidixdiisa laga siiyey. Qofka laakiin kitaabkii bidixda laga siiyey muxuu noqonayaa isagu? Warkiisu waa ka duwan yahay. Meel kalena waxaa jirtay ilaahay waynu arki doonaa haddii ilaahay iraahde, waxaa la yidhi fa amaa man uutiya, wa amaa man uutiya kitaabahu waraa dhahri, dhabarkiisa gadaashii baa laga siiyey oo se laysu waafajinayaa isma diidana. Qofka midigtaa midig unbaa laga siinayaa isagu, kan laakiin isagoo bidixdii laga siinayo baa xagga dambe haddana laga siinayaa, waa ihaano wey. Xagga dambea looga dhiibayaa kitaabkii, maxaa yeelay haddii horey laga siiyo qofka hore hore loogu dhiibo sharaf baa ku jirta, laakiin ihaana ku jirta marka xagga dambe laga siiyo. Saas marka ayay noqonaysaa. Wa amaa man qofkii uutiya kitaabahu, kitaabkiisa la siiyo, bishimaalihi, bidixdiisa laga siiyo, fayaquulu wuxuu dhihi doonaa kaa isaga ah, yaa laytanii, shallaytadayde ee, lam uuta, haddaanan laysiin lahayn kitaabiyah, kitaabkayga haddaanan laysiin lahayn. Shallaytadayde maxaa kitaabkan la iisiiyo, haddaaman laysiin lahayn ba ka waran. ولم أدري شليتدي ذي لم أدري هدانا أغان لهين ما حسابية حساب تيدان ورنب هدانا أغان لهين كورا الله إلهي محا إيوغيسي محا وحان إيكان محا كان على علوية إيو خسارة وترسان إيو لم أدري هدانا أغان لهين حسابية حساب تيدا وحن أن لكل مهدانا أغان لهين يا ليت شليتدي ذي ها مانتا مانتا شليتدي ذي كانت مين نقطو geeridii aan soo dhintay may noqoto alqaadiya midan dib dambe la ii soo nooleynin.
geeridaydii hore may noqoto mid aan cirib go'ayba. Meel kalena waxaanu arki doonaa iyagoo intay shallaayaan dhahaya, ya laytani kuntu turaaba, ilaahuma an carre iska noqdoba, bini'aadan iyo waxaan iyo ilaahuma carre uniga dhigtidba. Waxaa la yiraahdaa marka xayawaankii iyo makhluuqaadkii kale iyo jinni insi waxaanan ahaynoo dhan la xisaabiyo, makhluuqaadkii kale oo dhan ayaa ilaahay ku dhahayaa kunu turaaba, carro markay noqdaan inan wa arkayeene, iyo waxay leeyihiin yaa laytani kuntu turaaba, ilaahumaan carra noqdo anigana. Laakiin yaa ka yeelaya rabbi, waxay leeyihiin rabbiyow yaa laytahaa maanta shallaytadayda ee kaanat geeridu may noqoto, alqadiyatii aa ii igu dambaysayba oon dib dambeba la ii soo saari lahayn. Ma aqnaa, waxba ii tari maayo, canni aniga maaliyah xoolahayga, xoolahayga waxba ii tari maayaan, wixii xoola aan lahaa malaayiin iyo balaayiin iyo adduunka hantidii halaka waa baaba'ay, canni aniga xaggayga sultaaniya sharaf iyo maal iyo xoolo iyo waxaan darajo lahaa dhinte baabe'e. Madaxweynu ahaa, boqor buu ahaa, wasiir buu ahaa, kaaba qabiil buu ahaa, waxaa doontaba dheh nin sharaf leh iyo sumcad leh buu ahaa. Wixii aaway waxba tari mayso, waxba iima tarayaan. Sidaasuu leeyahay, hadduu intaa cabaar ku cataabo ayaa loo dhahayaa khuduuhu, malaa'igtiiba amar la siinayaa. Amarku waa min allaahi jalla wacalaa, khuduuhu qabta oo faqulluuhu geliya jahannama kan isaga, khuduu qabta hu kan isaga ah, faqulluu mukhuuriya oo geliya isagani hu jahannamadii geliya. Summa dabadeedna aljaxiima jaxiimadiiyada ahayd, salluuhu ku tuura oo halkaa ku guba weeyaan. Summa dabadeed markay jahannamo la geliyo, fii silsilatin ha lagu xiro, darcuhaa dhudhun uu yahay dherarkeedu, sabcuuna diraacan toddobaatan dhudhun, fasluquhu. Marka waxaa la yidhaahdaa silsiladaasaa lagu qabanayaa, lagu xirxirayaa, lagu xirxirayaa, diraac baa la yidhi dhudhun. Dhudhunkuna waa kii malaa'igta ka bini aadanka maah, intee dhan yahay allahu aclam intuu dhan yahay, ilaahay baa yaqaana. Marka lagu xirxiro weliba sida loo xirayo waxaa weeyaan, alle muxuu yidhi la nasfaca, waxaanu qabanaynaa naasiyatin kaadibatin khaati'a, fuuddaa hore iyo lugaa hoosaa la isu keenaya, saasaa la isugu jebinayaa. Markaasaa silsiladanu cadaab ahna dusha looga xirayaa, isagii oo dhan baa sidaa marka laga dhigo sidii kubad yar isagoo aba naartii lagu ganayaa, hadduu furfurto haddana waa lagu xirxiri, weligiiba cadaabkaasuu ku jirayaa. Rabbi marka wuxuu yidhi jalla wacalaa, innahu maxaa dhacay qofkan loo cadaabayaa, sababtii loo cadaabaya waa kan, innahu isagu kaana wuxuu ahaaday, laa yu'minu midaanan rumaysnayn, billaahi alla aanan rumaysnayn, allihii alcadiimi weynaa, allihii weynaa muunan rumaysnayn. Hadduu dhaho waa rumaysnay, afkay ka ahayd aawa camal, camalkiisii mee, walaa yaxudu takale muunan ku dhiirigelin jirin oo kuma boorinaynin, calaa tacaami lmiskiini, calaa itcaami quudinta, tacaami lmiskiini masaakiinta quudintooda. Masaakiinta in wax la siiyo, war ha la nafaqeeyo, war masaakiinta ha loo roonaado, war masaakiintii wax la siiyo, muunan dhihi jirin baa la yidhi. Dhowr meel baynu ku aragnaa qur-aanka kariimka iyadoo masaakiintii laysku dhiirigelinayo, bal dadka beeniya aakhirada markii ilaahay uu tilmaamayo tilmaamahooda maxaa ka mid ahaa? Alla wuxuu yidhi, araayta aladii yukadibu biddiin, maalinta aakhirada qofka beeniya ma aragtay weli? Calaamooyinkiisaan kuu sheegayaa, dhagaysaa la yidhi, araayta aladii yukadibu biddiin, maxaa ku xigay? Fadhalika aladii yaducu lyatiim walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin, masaakiinta quudintooda dadka kuma booriyaa la yidhi, ku boorin maayo. Marka masaakiinta quudintoodu waa in lagu dadaalo, waa in wax la siiyo, agoontii waa in laga warhayo, waa in sidaa la yeelo. Marka rabbi wuxuu yidhi jalla wacalaa, innahu isagu kaana wuxuu ahaa, laa yu'minu midaan rumaysnayn, billaahi alle alcadiimi, allihii weynanka u saaxiibahaa, walaa yaxudu aanan dhiirigelinin, calaa tacaami lmiskiin, masaakiinta quudintooda aanan ku dhiirigelinin dadka. Falaysa lahu maanta ma lahaanin, falaysa uma sugnaanin lahu isaga, alyowma maanta, haahuna halkan, hee waxaa u sugnaaday, ilaa xamiimun weeyaan, falaysa uma sugnaanina, uma ahaanin lahu isaga, alyowma maanta, uma ahaanin qofkaas sidaa noqday maanta, uma ahaanin haahuna halkan, ilaa xamiimun mooye. Xamiim macnaha xamiimku waa biyaha kulul ee karkaraya. Fiir suurati Muxamed baa lagu soo sheegay, rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala,
inta geed la siiyo fi suurati saafaat lagu soo tilmaamay shajaradii alla uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala shajaradaasay cunayaan markay cunaan fii suurati alwaaqicana waa lagu soo sheegay markay cunaan way gaajoonayaan gaajoonayaan geedkaasay cunayaan markay cunaan bay aad u oomayaan oom bay leeyihiin baa nahaya wasuquu maan xamiima biyahan hadda la tilmaamayaa laga waraabinayaa marka la waraabiyo biyaha ayaa rabbi wuxuu yidhi faqadtaca amcaa'ahum calooshiiyo mindhicradii oo dhan bay gadaal ka sii daynayaan iyagii oo dhan ba xagga dambe ka imanaya marka sidaa darteeda biyuhu biyo caadi ah ma aha waa biyo jahannamo gudaheeda oo iyagii baaba cadaab ah biyaha markay cabbaanna wax allaala wixii uurka oo dhan ahaa ayaa bannaanka u soo dhaafaya sidaasaa marka rabbi inoogu sheegay jalla wacala marka rabbi wuxuu yidhi falaysa lahu alyowma kaa isagaa maanta uma ahaanin xamiimun ilaa xamiimun weeyaan biyaha kulul mooye wax kale ma leh walaa tacaamun raashinna ma laha ilaa min ghisliin geedkaa ghisliin la yidhaahda mooye rabbi uu tilmaamay subxaana wa tacaala meelaha aanu soo tilmaannay suuradahaasuu rabbi ku sheegay fii suurati israana waa tiin lagu sheegay wa shajarata almalcuunata alrabbi uu yidhi geedkii malcuunka ahaa ilaahay uu tilmaamay weeyaane jahannamo ka baxayay walaa tacaamun waxaa la yaab le geed weeye haddana jahannamo gudaheedu ka baxaya ilaahay waxba ku agtiisa kuma cusla jalla wacala biyo weeyaan dhexdoodana geedaa ka baxa waynu aragnay maanta bannaankan aan ka baxaynin caadiga ah rabbi wax cajis gelin karo ma leh haddii la raadin lahaa adduunkan qudhadkeeda waa un laga heli lahaa geed dabka xitaa ka dhex baxaa laakiin cilmigana iska yar waa mucjize rabbaani ah jalla wacala rabbi wuxuu yidhi laa ya'kuluhu geedkaa ma cuno oo xamiimkaa ma cabo ila alkhaati'uuna kuwa dembiga la mooye kuwa dembiga ku dhacay ee kufriga iyo shirkiga iyo wixii la mida fisqiga ku dhacay mooye cid kaloo cabbaysa ma laha ciyaadan billah allah inaga badbaadiye falaa uqsimu haddii intaa lagu soo ekeeyey labadii gruubba la inoo sheegay labadii qayboodba wixii jannada gelay iyo camalkoodii intii kitaabkooda bidixda laga siiyey waxay leeyihiin ayaa halkan waxaa la yidhi falaa uqsimu ay falaa uqsimu weeye waa ku dhaaranayaa ilaahay baa dhaaranaya dhaarta waxaa loo dhaarta waxay tahay in la ina dareensiiyo qofkan inuu run sheegayo ma xaqiiqa ma dhabba ha wallaahi buu leeyahay macnuhu waa kama dambays wey ilaahay wejigiisaan ku dhaartay waa dhab weeye macnaheedu ilaahay hadduu dhaartay marka ka waran qofkannoo u rumaynaysaa hadduu dhaarto fa kayfa rabbulcize jalla wacalaa rabbi wuxuu yidhi falaa uqsimu ay falaa uqsimu weeye waa dhaaranayaa bimaa kii tubsiruuna aad arkaysaan iyo wamaa kii laa tubsiruuna aydan arkayninba waxaad aragtaanoo ishiinnu ay qabato ood aqoonun leedihiin iyo waxaynan ishiinnuba arkinba ayaan ku dhaaranayaa innahu kan aad haysaan waa kitaabkane la qowlu rasuulin rasuul qowlkii weeye kariimin la ilaahay agtiisa sharaf iyo qoymo ku leh waa xaq weeyaan waa dhab weeyaan qur'aanku waa mid dhab ah wamaa huwa qur'aanku ma ahaanin biqowli shaacir mid gabyaa'a warkii ma aha qaliilan waxaa yar maa tu'minuuna intaad rumaynaysaan qur'aankani mid shaacir ahoo gabyaa'a warkiisii ma aha waxaana yar inta aad rumaynaysaan oo waxa lala hadlayo waa quraysh iyo wixii la halmaala walaa biqowli kaahinin mid saaxir a qowlkiina ma aha sixrun yu'thar iyagaa la yidhi ileena waynoo iman doontaa walaa biqowli kaahinin mid faalalow oo curaaf ahoo saaxir ana warkii ma aha qaliilan waxaa yar maa tadakkaruuna intaad waansamaysaan intaa midna ma ahee hee qur'aanku muxuu yahay marka hadduunan shaacir warkiina ahayn saaxir warkii ahayn tanziilun waa dejin min rabbi alcaalamiin caalamiinta rabbigooda xaggii laga soo dejiyey ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala waa kalaamkii alla weeyaan oo uu soo qaaday jibriil oo uu kula soo degay nabiyullaahi muxammed nebi muxammedna idinku idin soo gaarsiiyey intaa wax ka dambeeya ma leh tanziilun waa dejin la soo dejiyey min rabbi alcaalamiin caalamiinta rabbigooda xaggii laga soo dejiyey nebi muxammed sow ma aha haa nebi muxammed ma awooda inuu wax yar ku darsado isagu maya caaisha waxay odhan jirtay radiallahu tacaala canha hadday dhacayso wax un inuu qariyo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qarin lahaa aayaddan aayadda waxay ka warramaysaa fii suurati alaxzaab ku jirtay ee qisadii ilaahay uu tilmaamay usaama bni zayd markii laga warramayey ee zayd ibni xaaritha laga warramayay qisadiisii falamaa qadaa zaydu minha wataran zawajnaakaha qisadii zaynaba binti jaxsha weeyaan marka taasay yuu qarin lahaa bay tidhi marka suurtagal ma aha weeyaan hadday dhacdo bal ka warran marka waaye saad sheeganaysaan
ربي بقى إنو تلمامي ولو تقول حديو نو يراهد حق النويا ولو تقول حدو الله حق يراهد تقولك وحا لدها وحونا نقفك لهين إناد كردهدو وحونا نقفك يساقو أرانين إناد أتراهد أذيك أتراهد سيدا سويري منا أونان أرانين تازل يراهد ومعنو هو محي حدو النبي محمد دهو وحونا إلهي لهين حدونا محمد يراهد ولو تقول هدو رذوي قول علينا أنك حقنا أنك دو شيء هدو يراهد وحانا بهن بعض الأقاويل قولك قاركي ما أها وحبذن عتا وحير هدو يراهد لأخذنا وقبننا منه النبي باليمين مذك بانو قبننا أما مذك تانو كو قبننا ثم دباديت لقطعنا وقويننا منه النبي الوتينا هل بولها نقويننا كوبا إلهي كسينا يا سبحانه وتعالى ولا الدليل يا أبا وجودي عبس الجلين ويا يدو إن دعين تاسي يا للي هدي دعذو مر غاركود وحا قرآن كعبرة وحنا نصور تجلعين وحوامم تيلهي وتن وجود المامي قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين صور تجل ما هين إلهي ولد دلو لكن كم سوقت بهدي جرتبه كور ساشا جن إنسان نبي محمد بقى وحى لله يا هاي مركه فوحى كل هذا ان كان للرحمن ولد هدو الهي ولد للمحايل المشركين العرب وحي يراهدين الملائكه بنات الله يهودي وحي يراهدين عزير ابن الله مسيحيين وحي يراهدين المسيح ابن الله قالوا الباب الهي وحبي واضافي سي وولد الهي حتى مشركين تي اصنام بيسميستون وحي يراهدين واولادي الهي وملائك ويان يوحي الله المال مرك إن كان للرحمن ولد حضيب النعذين إلى هاي الرحمن كألي يا هاي ولد فأنا أول العابدين أنا أقوه الرية أنت عابديس صرت قل ما مرك واتي أوكل ويان تنينا حضيب النعذب إنو النبي عليه الصلاة والسلام إلهي حقي يراهد وحونا ألا أرنن ميذك تانو قبننا ثم لقطعنا دبذينا وقويننا منه النبي الوتينا هل بولها إلهي قوينيا فما منكم حدي مركا لقوينا فما منكم ما أهان من أحد قف عنه إساق حقيسا حاجزين كوى إلهي كهر استهاجي كرا أما فما منكم ما أهان من أحد قف حاجزين كوى نودي ذا عنه إساق حقيسا النبي هدود دونا إنو قبت النبي الله هدود دونا إنو قبت النبي جيسا عد كهر استهاجي كرتا ماله فما منكم إذن كمد معها قفنا من أحد قف عنه حجيسة حاجزين كون نجهر استاجي كرا ما حاجزين كون نجهر استاجي كرا عنه إسجا نبي حجيسة وإحنا جهر استاجي كرا ماله هدانو دمعنا إنا نقبنا وقبنا النبى على ليه وجود يعبس الجلين وهي وإنه قرآن كبا لوجست هدنا لتذكرة ونويا للمتقين أنت إلهي كعب سنيسة يوانا وياهي وإنا أنجو لا نعلم ونجرنا إنا أن منكم إنو إذن كمد يا هاي إذنك مكذبين كوا بيننا يا كوا بيننا يا قرآنك إذن كمد أبو الله لي يا هاي وإنه قرآنك لحسرة هوك إيا خسارة أيو أنقونا يا على الكافرين كافرين تدشو ذا أمحاي لي قال ذي هوك إيا خسارة أنقونا يا أو آيات كيسي بي أركان أدلة ذي سي بي أركان حجوين كيسي أردن بي أركان وين بينيين نبي قال واتنوشي صلوات ربي وسلام عليه وحورنا والقرآن حجة لك أو عليك قرآن كو أذيكو حجة كو نقنا يا وكو هركع يا إلى الجنات اللهم اجعلنا منهم أما حجة دوش هذا كو نقنا يا عياذا بالله النار تكوك حين يا نارتنا وكو وارا ياندتكو إلا ولك سوصار الدونا إلا قفو قرآن كو أغتغموية وإنه قرآن كل حسرة هوقي خسار أنقنا يا شلي على الكافرين قال ذي وإنه قرآن كل حق اليقين يقين نبأه كور رمي ويا وإنه قرآن كل حق ونبوي اليقين تيل له بي أي كور رمي فسبح دي سيداته نبي محمد أما كمؤمن كأهو إلهي هف باليري أو حمان ودن أديد وإلهي نزه باسم ربك مقع ربك العظيم إوينا بسم الله الرحمن الرحيم سأل سائل بعذاب واقع سورة المعارج ولقيامه بالغه الله ومكي ويان يذنا سيدا سورة هدى إنو أرقنا أوكالي ويان
oo waa 44 aayadood oo Makkay ku soo degatay nafsa suuradii hadda inaga tagtay say u hadlaysay bay u hadlaysaa oo kufaartii quraashayda gaaladii bay la hadlaysaa zaban ay joogaanba waxay ka hadlaysaa qiyaamihi iyo isbeddelka dhici doona waxay ka hadlaysaa dadkii mu'miniinta ahaa waxay ka hadlaysaa aakhirada dambe iyo soo saaritaanka iyo bacfigi intaas oo idalba way ka hadlaysaa rabbi wuxuu ku bilaabay sa'ala waxa alla bariyay sa'ilun mid alla bariya gaaladii weeyaan oo waxay yiraahdeen in kaana waxay yiraahdeen markay alla bariyeen ilaahayo anzil calayna min assamaa ilaahu samada xaggeeda nooga soo deji cadaab allay bariyayaan nabi maxamed intay u yimaadaan bay ku dhaheen ilaahagaagu muna cadaab annaga hadda ruu sheegaysa uma wax cadaab ilaahay umay dhahaan ilaahay iyalaha aada sheegaysa hadduu run yahay allahna soo hanuuniya dhinaca khayrka un weligeedba waa tii loo carari jireen markaasay leeyihin maya haddii waxaad sheegaysa uu dhab yahay cadaab ilaahay cirka nooga keena annaga anna la cadaaba annaga aanu aragno saala saa'ilun saala waxaa alla baryay saa'ilun mid alla barya muxuu ilaahay ka baryay bicadaabin buu alle ka baryay waaqicin dhacaya lilkaafiriina dhacaya oo gaaladii dushoodii ku dhacaya laysa lahu ama lilkaafiriina gaaladii ma lahaanin gaaladii ma ahaanin lilkaafiriina gaaladii dushoodii dhacaya laysa uma sugnaanin gaaladii dheh lahu cadaabka xaggiisa daaficun wax ka reeba سأل وحا ألا بريي سائل مد بريا بعذاب بوك بريي واقع دعيا للكافرين دعيا الدشوذة ليس أما سقنان قال ذي له حقي سعذاب كاسي من دافع أما دافع عدك الربت أما سقنان من الله إلهي حقي بوك أهانا يا عذابك الليه ذي المعارج سورة والله وقوم قاعد رأي معارج سأسألو يري معارجك معنيه سنة وفولتان ويان تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة والله إنو تلمام يا آية دحكته وربي سبحانه وتعالى حقي سويا إليه يسعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفع في سورة فاطر مركي لقسو هالليي تعرج وحافوشة الملائكة بإلهي حقي سفوشة والروح جبريل نوافولا إليه ألا حقي س في يوم مال كان مقداره قدر كيسو هذه 50,000 سنة كنتم كن أو سنة وما المها أدونك معنى هو محي عروجك لفولة يا سمدي انت اينو جرتا 50,000 سنة اي اينو جرتا مركا 50,000 سنة اي اينو جرتا او الهي اوليه سبحانه وتعالى انت سيدين جرتا 50,000 سنة كنتم كن أو سنوي كنتم كنوا سنة تعرج وفوليس الملائكة ملائكتي والروح إليه حقي سأل في يوم مال كان مقداره قدر كيسوا هذه 50,000 سنة كنتم كنوا سنة فاصبر نبي محمد دل قاضو صبرا دل قاضو شو جميلا ونكسا إنهم وحن قال ذا يرونه حي وأركان آخر ذا لقوا الرميو بعيدا وحفق وحفق وفق وفق وحي موذيا لكن الله وحير ونراه annaga waxaanu u aragnaa anigu waxaanu arkaa qariiban inuu dhowdahay wax la hubo inuu dhacayo fogaan ma laha soonka markii laga warramayo maxaa la yiri ayaman macduudaat imisa maanta soo mannahay meeqa maalmood nuskii ku dhowaad buu waa tegay soo ma berrina maxaanu dhahaynaa khalaas weeye mar dhowaa wadac wadac yaa ramadaan wey marxab marxabtii waa laga tegay waa dhammaatay wadac wadac weeyaan marka waa sidaa weeye adduunkao dhanba shalay ilmo yarbaad ahayd waxaad ka xusuusan lahayd iyo dhallinyaronimadaad iyo garkii baa ku ciroobay madaxii baa ku ciroobay waayeel baad noqotay khalaas wey waxay sheegaan nabiyullaahi nuux 950 sano ayuu daaci ahaa ummaddiisa u yeerayey qabla nubuwa 40 sano weeye ku dar waa intee 990 sano weeyaan intee noola markii ummaddiisa la halaagay allahu aclam ma garan karno falabitha fiihim 1,000 sanatin ila 50 caaman watii la soo yiri 40 sano ee nebinimada ka horreeyeen oo ku dar ina nebi walba 40 sana loogu waxyoon jiraa la dhahaa oo ah 990 sano haddii la weydiiyey oday 990 sana dunidan soo taagnaa ka waran wuxuu yidhi albaabka adigoo ka soo galo albaabkaana ka baxayn bayba la mid tahay adduunyadu waaba intaaba iyadoo dhan qiimo ay leedahay ma leh
rabbi marka wuxuu yiri yarawnahu waxay u arkaan baciidan wax aada u fog bay u arkaan si walbay u fogtahay waa shalay un shalay bay ahayd weeyaan macnuhu waqtigaad yareed waa shalay waqtigaad hana qaaday waa shalay waqtigaad kurayga ahayd waa shalay xilligaad soo weynaatay waa shalay wixii tegay waa un shalay wey marka waa sidaas weeyaan wanaraahu waxaanu u aragnaa qariiban inay dhowdahay buu rabbi yidhi yowma maalin weeye dhowaanshuhu maalinta ay dhowdahay ee lagu tilmaamayo waatan yowma maalin weeye qiyaamuhu takuunu samaa'u samadu ay noqon doonto kalmuhli oo kale muhligu waa maankaalki marka uu burburo ee sidaasoo kale ay noqonayso waa tii hadda aynu soo sheegnay waahiya lasoo lahaa wainshaqat isamaau fa hiya yowmaidin waahiya meel kale fii suurati araxmaan waa tii lagu tilmaamay dhowr meel oo kala duwan baa ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala fa kaanad wardatan kadihaan waa tii lasoo yiri oo kale haddana macnuhu waa maxay way burburaysaa oy soo daadanaysaa iyadii oo dhan samadan aynu aragno yowma maalin weeye takuunu samaa'u samadani ay noqon doonto kalmuhli sida maankaalkii la burburiyey oo kale watakuunu ay ahaanaysaa aljibaalu buurihiina kalcihni suufki oo kale cihniga waxaa la yidhaahdaa suufka marka qurdhaha laga saaro ee miraha laga saaro say yahay haddii aad halkan soo karoorto sa haddaad u taabato waa ebir hoos buu u dhacayaa waa baaba wey buurihii adkaa ee dhagaxa ahaa yaa sidaa noqonaya markay sidaa noqdaanna dhulkiibaa lagu simayaa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta meel taagaya meel godatoona arki maysid baa rabbi yidhi jalla wacala waati hadda aynu soo arkaynay ee rabbi inoo tilmaamay subxaana wa tacaala wa xumilat alardu waaljibaalu fadukkataa dakkatan waaxida waatii lasoo yiri weeyaan rabbi wuxuu yidhi watakuunu aljibaalu buurihiina ay noqonayaan kalcihni walaa yas'alu maalinta ay sidaa noqdaan oo hawluhu isbedelaan walaa yas'alu weydiin maayo xamiimun mid qaraabo ah xamiiman ku kale oo xamiim ahoo qaraabo ah qaraabadii sokeeyada ahayd weydiin maayo war hebelow iska warran xaaladaada ka warran waa inta la nabad qabo laakiin maalinta wax ehel iyo qaraabo iswaraysanaya ma jirto bal eheladii qaraabadu xitaa waa dhumi doontaa maxaa yeele allah inoo sheegay subxaana wa tacaala falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun wax nasab la yidhaahdo maba jiraba nasab wax la yidhaahdo oo laysku xiriirinaya ama laysku aqoonsanayo oo la leeyahay nasab baa naga dhexeeyo adduunyada qaraabaanu ahaynoo dhiiggaya wax walbaanu wadaagnay oo magtaanu wadaag waxaa ma jirta habeenka xalaaya taga wey wax is-anfacaya male maanta ma lays aqoonsanaya haa wiilka aabbihii uu aqoonsanaya ilmihiisi uu aqoonsanaya aabbihii hooyadi eedde iyo adeer iyo abti iyo walaal iyo qofkii labadii qab isqabay iyo kulli waa lays aqoonsanaya laakiin haddana raabitadii usrawiga ahayd xiriirkii qaraabanimada iyo tolka taasi ma jirto falaa ansaaba baynahum yowmaidin rabbi wuxuu yidhi marka walaa yas'alu weydiin maayo xamiimun xamiimku waa qofka aad kuu jecel ee ehel iyo qaraabada aad wadaagtaan xamiiman ku kale weydiin maaya waxba war hebelo iska warran maanta see tahay xaaladaada ka warran hawshu say u socotaa ma jirta waxaasoo idil yubasaruuna way arkayaan yubasaruunahum yawaddu markay way arkayaanoo indhahay saarayaan saacaddii qiyaamihii baa dhacday wixii oo dhan hawlihii kul yawaddu lmujrim kii mujrimka ahaa wuxuu tamaninayaa oo doonayaa oo damcaya low yaftadi hadduu isku furan lahaa min cadaabi yowmiidin cadaabka maalintaasi hadduu isaga furan lahaa bibanihi caruurtiisa haddii la weydiiyo la yidhaahdo tobankii wiileed dhashay cadaabka hala geliya adiga ha lagu badbaadiyo ma rabtaa haah buu leeyahay waa isku furanayaa adduunkan laakiin waalidku waa ku bakhaylaa caruurtiisa aniga aan hor dhinto caruurtaydu ha baaqi noqdaan weeyaan taasuu ka xiga gaal iyo islaam wuxuu yahayba inuu isagu uu dhinto caruurtiisu ay badbaadaan yuu ka xiga laakiin aakhiradu waa cagsi weye maxaa yeelay shiddada hawlka taagan darteed oo wuxuu leeyahay iyaga hal cadaaba haddii la doono aniguun halay badbaadiyo caruurtiisa keliya miya maya low yaftadi hadduu isku furan lahaa min cadaabi yowmiidin maalinta cadaabkeedu bibanihi caruurtiisa wa saaxibatihi xaaskiisii labadii isqabay wa akhiihi walaalkiisii la dhashay ama walaashiisii la dhalatay wa fasiilatihi fasiiladu waa jilibka hoose iyo dadka ay wadaagaanee jifada ah weeyaan allatii taasoo tu'wiihi isaga adduunka markuu joogay soo dumaysay oo ilaalinaysay oo ehel iyo qaraababa ugu xigtay haddii la yidhaahdo isku furo waa yeelaya xaaskaaga isku furo haye walaalkaa
kuladhashay haye, walaashaa kula dhalatay haye, fasiiladii iyo qaraabadii iyo eheladii sokaydii jifadii aad wadaagtay haye, hal cadaaba iyaga haye, rabbi anigu ii badbaadi. Intaa keliya maaha, waman fil ardi, waxa dhulka ahaaday oo dhanna hal la halaago jamiican kulligooda, uma dabadeedna yunjihi isaga in la badbaadiyo. Ma rabtaa? Haa buu leeyahay rabbi, maxaa yeelay maalintaasi indhihii buu ku hayaa. Jahannama meeshan soo qaylinaysa. Jahannamana waa taynu soo tilmaanay xadiidkii nabiga fii saxiixi muslimin, bal fii musnadi alimaam axmed wa saxiixi muslimin wa gayri, toddobaatan kun oo hogaan bay leedahay, hogaan walbana toddobaatan kun oo malag baa haya, wa afar bilyan iyo sagaal boqol oo milyan oo malag ayaa celcelinayo, ay kasoo baxbaxsanaysaa. Marka bahal intaa la eg weynankeeda, yaa u istaagi karaya? Mowqifka bini aadanku taagan yahay bayna u soo socotaa. Waxa laga celcelinaya waa dadkii, waxay u soo baxbaxsanaysa waa innagii. Marka rabbi wuxuu yidhi jalla wacala, maalinta iyada ah hawshu wax sahlan maaha. Qofka marka wuxuu yeelayaa haddii la dhaho waxa dhulka saaran oo dhan ee bini aadana hal cadaaba adiga un badbaad haye buu leeyahay. Rabbi wuxuu yidhi kallaa innaha ladaa, warku intaa maaha. Kallaa maya, lagu laabay weeye. Innahaa naartu ladaa, waa mid ololeysa oo dadkii dubanaysa, ibr baabi'inaysa, olol leh. Nazaacatan, waa tii siibaysa. Lishawaa, wajiyada haragay ka saaraysa, dubkii baa ka dhacaya. Alla muxuu yidhi subxaana wa tacaala, baddalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu lcadaab kullamaa nadijat juluuduhum, mar allaaliya markay haraggii oo dhan iyo jirkii kore baabi'iso, baddalnaa lahum juluuda, ma harag kala loo samaynaya sidii isagoo waxbaba gaarinba. Maxaa sidaa loogu yeelayaa? Waa liyaduuqu lcadaab, inay cadaab ka dhadhamiyaan. Waayo haddii dabkii uu sii cuno oo sii cuno, waa baaba'aya meesha, way baabi'inaysaa. Maya, inay dhintaan lama rabo, inay baaba'aanna lama rabo. Mar allaaliya markay dhammaysaba dib baa loo soo celinayaa jirkii, kaannamaa inayna waxbaba gaarinba. Haddana way cunaysaa, way baabi'inaysaa, waa la soo celinayaa, weligeedba sidaasay ahaanaysaa. Rabbi marka wuxuu yidhi nazaacatan, waa tii siibaysa. Lishawaa, wejiga haragii oo dhan bay ka saaraysaa, dubanaysaa. Suuradayso oo wejigan haddii laga saaro haragan, maxaa soo baxaya? Foolxumatii ahayd baa soo baxaysa. Macnaha sidaasaa loo ekaysiinayaa. Tadcuu, way u yeeranaysaa jahannamo. Man, kubay u yeeranaysaa? Adbara, dhabar jeediyey oo cararay. Watawallaa, jeestay. Ku kasta oo carara xitaa way u yeeranaysaa. Hebel hebel kaalay, hebel hebel kaalay, hebel hebel kaalay, way u habar wacanaysaa ciyaadan billah. Oo fii suurati tuurna, waa tii lagu lahaa yowma yudacuuna ilaa naari jahannama daca, maalinta loogu dhawaaqi doono jahannama xaggeeda dhawaaq. Jahannama u yeeranaysa hebel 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 hebel, sidaas weeyaan. Nabiguna waa tuu noo sheegay liis dhan weeye oy haysato kitaab dhan ah oo magaca ay ku qoran tahay. Magacaagaa ku qoran, magaca aabbahaabaa ku qoran, nasabkaagiibaa ku qoran, oo wax walbaa ku qoran, waxaad ahayd oo dhan halkaasaa lagu diiwaan geliyey, ciyaadan billah. Rabbi marka wuxuu yidhi tadcuu, way u yeeranaysaa jahannamo. Man, ku adbara, dhabar jeediyey oo watawallaa, jeestay. Wa jamaca, xoolo kulmiyey. Oo fa awcaa, bakhaylay, weeleeyey way macnihi. Weelaynta waxaa loola jeedaa xoolihii buu meel ku xirtay, waa ku xirtay, waa ku xirtay, oo xoolihiisii buu kulmiyey. Xaqi lagu lahaa kama gudanin, xaqi ilaahay walaa xaqi qaraabada iyo midna kamuunan gudanin. Bakhaylnimo, waa ka soo dhintay siduu u kulminayay, sidii baa ilaahay marka u cadaabi doonaa. Oo fii suurati tawba, waa tii lagu sheegay maalintaasi xoolihiisiibaa inta daha jahannama la geliyo waxaa laga soo dhigi doonaa bir dhalaashan. Yowma yukwaa biha fii maxaa la yidhi, yukwaa biha jibaahum wa junuubuhum wa duhuuruhum hadaa maa kanastum lianfusikum. Dhabannadii iyo wejigii iyo dhabarkii meel walbaa looga kaawayeen doonaa. Yukwaa biha, waa lagu kaawayeedeenaya oo loo dhihi doonaa hadaa maa kanastum lianfusikum, waa ka waxa naftiinna u bakhaysheen eed u kaydsanayseen, cadaabi buu idinku noqday, dhadhamiya ayaa loo dhahaya. Waa inta xisaabta dadka laga kala dhammaynaya, iyaga saasaa loo cadaabayaa. Kadibna jahannamaa loo celin doonaa ciyaadan billah. Rabbi wuxuu yidhi wa jamaca, waa kulmiyey. Oo fa awcaa, waa weeleeyey xoolihiisii. Maalintay ahaayeen kuwii ugu badnaa yuu ka soo dhintay gablamo. Adduunna waa ka gablamay, aakhirana cadaab bay u noqonayaan ciyaadan billah. Markaasaa kadibna insaankii la tilmaami doonaa iyo waxa Ilaahay ka abuuray. Wallahu subxaanahu wa tacaala.